وفد سراكيل او هوغامين يتليها قوتد كوباد قيبت اللبي طبانك أبريل عيدان كحوق دالكا كورنيل حسن محمد أبوكر حسن جامعي أين قيبك آيين أما دولها قوتد اللحاد قيبت اللحدانات عيدان كاللوكت حوق دالكا مامول كدقمد بحضو سراكيل عيدان تليها سليق بوليس كدقمد بحضو محمد فيرقيل سلطان كبشر حاج سليمان سلطان موليد شيخ جامع او كسو ام ببحي دقمدا بحده يا غوبلك غلغدود يا سو غاري ديغان كان او لوو مغعاو مارسمجه اسلا ماركا 30 كيلومتر دنا عبر او بيغان دقمدا بحده وفدغان سراكيش ايا وها اي هولغل كورمهر كو سمهيين دولهدكا ديغان كان مارسمجه او مالمي لا سو دافاي حبنا كاترسن او كال شباب وير اي كو سو قادين اي كو بربريين حرمها شركدها اسغارسينتا اي موتورادا عيل بيودكا waxaan intaas ka dib saraakiisha ciidamada ay u tageen ciidamada dadka deegaanka oo loo diyaariyay inay la dagaalaan xubnaha ka tirsan urukaal shabaab ee maamiyey la soo dhaafay weerarada ka geystay gudaha deegaankani saraakiisha ayaa waxa ay diiwaan geliyeen 500 askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka isla markaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagu jiro xubnaha ka tirsan urukaal shabaab ee weerarada ku soo qaaday degmada Baxdi iyo deegaanada ku teedsan taliyaha saldhigga booliska degmada Baxdo Maxamed Feere Geelle ayaa saraakiisha ciidamada ku soo dhaweeyay deegaanka Maarsamage waxa uuna sheegay in ciidamadan dadka deegaanka loo diyaariyay inay la dagaalamaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaana ay difaacaan deegaankooda saraakiisha sharafta iyo gudoomiyaha ku soo dhawaada deegaankii oo isku tashaday gudoomiye meeshan maalintii hamiinka ay xadeen dhagar qabayaashu siiray ka ahayd wax ciidan ciidanka iyo awoodda iyo maanta quruxda meesha ka muuqata iyo isku tashiga siiray ka ahay hal qof ma u diyaarsan qawaarishaas inuu la diriro ma joognin maalintaas subaxdii ayaan u nimid galabteedii subaxay hamiga sameeyeen galabteedan u nimid waan isku tashanaan ku ballanay isku tashadaan deegaankaano qaar ka mid ah ciidamada dadka deegaanka isla markaana loo diyaariyay inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo goobta ka hadlay ayaa saraakiisha ciidamada ka dalbaday inay ka caawiyaan hubkii kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab waxa ayna sheegeen ciidamadan dadka deegaanka inay yaqaanaan Al-Shabaab goobaha ay uga sugan yihiin deegaanadan isla markaana ay ka xoreyn doonaan inta aad rabteen oo doonayseen waa inta iyo in lagu daro waxaan naga go'an insha Allah biidnillaahi kariim haddii xataa galabta tiraheen la shaqo gali maano inaan shaqo tago sida maanta naga muuqata hadii aanu nahay oo aanu maartay isdhiifagelino oo wax maartay Soomaali culkeeda Soomaali cul u aragto cul u aragno luguma dhacdeen mid nagu dhacday ninkii muumin dilah oo u qasda oo aan amdi ku dilay khada ku dilay amdi ku dilay inuu yahay munaafiq ku waaraya naarta Sultaanka Beshir Reer Haaji Saleeban, Sultaan Mowlid Sheikh Jaamac iyo gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdullaahi Muuse ayaa ku baaqay in lala dagaalamo Al-Shabaab isla markaana ciidamadan dadka deegaanka ee dagaalka kula jira xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab laga saacideeyo hubka ay kula dagaalami lahaayeen. Aragtay dhibaatadii aad qoryihiina qaadateen. Maxay yeelay meel loo carar ma leh? Maxay yeelay sidaas daraadeed annagu markii haddaan la ku ruuyahay haddii aanu xamar isku wareysanay haddaan isku wareysanay waxa ku soo dhamaatay inaanu difaacayna la galno ree maarsamage waa maadsantihiin maalmo badan oo soo laalaabanay maalinba maalinta ka dambeysa waxa moodaa inay ka qurux badan tahay waxaan idinka mahadcelinaysaa xilqaankiina waa la shukri calal waajib cidid kaga mahadcelinaysaa dagooni ma jirto waxa difaacaysiin waa dalkiinii waa diintiinii waa dadkiinii deegaankiinii ammaan dowlaha guutada lixaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka lugta xoogga dalka Kornel Warsame Diirsha Xuseen Warsame Gaab iyo taliyaha guutada koobaad qaybta 12ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Kornel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici ayaa ciidamada kula dardaarmay inay bilaabaan howlgalka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab wax badan aan anagu arkaynay waxa ay wadaan inaan diin inaysan shaqo ku lahayn laakiin waa la iska daba tagay hadda waa la wada arkay markay ilmihii aruursadeen oo xoolihii aruursadeen oo xaasaskii ay wateen oo qafaasheen markii isgaarsiintii lagu noolaa gubeen markii isgaarsiintii lagu noolaa gubeen markii ceelashii muslimka uu cabayay kuna weysaysanayay ay qarxiyeen markii waxba reeban waayeen waad aragteen waxa aan ku aragnay idinkuna waa nala aragteen waa la wada qaatay barnaamijkan insha Allah hadii Alla idmo waana la guuleysanayaa insha Allah hadii Alla wada la ogolaado waa la guuleysanayaa
إن شاء الله أشاهد قلبي غير أشاهد قلبي غير أشاهد وحكاله وبالك اللي هذا شبكه هذا صور وين هي بال اللي ماذا يضل مقاي سمايين يا حد جذب كاي سمايين أي شبكه هذا صور وين هي الشباب يا ماميل صور ده في ورق كسر قادم جذها الدجاج إن كان واحد يكبر بريان حرمها إسقارسين تشرك لها إياه متورد عيل بيوتك وحين صدق كلا دجاجنا كلو كتر صنقبل كجل جذب كجستين ورق يكبر بريان شرك لها إسقارسين تبركذو إياه متورد عيل بيوتك إنت بدنا استعمال عندك على رغتها هاشم عمر حسن راضي هاي تيفيق الشباب اللي عدادو